السلام عليكم صاحب يالد الكيمبا ملكستو ادنا غلا سوتان هلكني وغرا تي في قودوبدا اد خليغاني كو داوان دونتان وراركنا وها كاميدا قرامدا ميدوباي او كو ايدايساي دولتا تركيغا اني بربريساي خنا قباتينتي حبكا اسارنيد ودانكا سوماليا سومالي لانو شيكتاي ان مامولكا بونتلان عيدانكي سيدا ما او كيراي مغالدا لاسعانو دي حرونتا غوبالكا سو taasina ay sare u qaaday falalka amni darro ee ka dhacay deegaanada maamulkaasi gudoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Hirshabeelle oo dalbaday in xilka qaadis lagu sameeyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeetan Usmaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shir xasaasi ah uga qayb galay magaalada Kampala ee dalka Uganda kaasi oo go'aan looga gaaray oo ciidanka hawlgalka midowga Afrika ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya iyey dawladda Norway oo ballan qaaday inay gacan ka geysanayso dib u bilaabida wada hadalka Soomaaliya iyo Somaliland qodobada ay wixii kale soo raacaba waa daawan doontaan hadii Allaha uu dalay raali ka noqday diyaar garoba saaxiibayaal isku soo laabashada boor marka la daawadayaal halkani waa Grad TV xasuusna hadii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka leh ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada muqaalkan aynu ku bilownay sida hor u dhici ba daawate barayaan ka tirsan qaramada midoobay ayaa sheegay in dawladda Turkigu ay ku xad gudubtay una qabateynta caalamiga ah ee saaran wadanka Soomaaliya kadib markii Muqdisho uu ka dejiyay diyaarada hubaysan iyadoo aan la soo wargelinayn guddiga caalamiga ah ee korjoogteynaya una qabateynta hubka ee qaramada midoobay ay ku soo rogtay Soomaaliya sida laga soo xigtay guddiga qabarada ah ee qaramada midoobay u qaabilsan la socodka xayiraadda hubka ee saaran Soomaaliya Ankara ayaa Muqdisho geysay diyaaradaha drone-ka ah ee Bayraqdar TB2 oo ay farsamayso shirkad ay leeyihiin qoyska madaxweyne Recep Tayyip Erdogan warbixinta guddiga qaramada midoobay ayaa lagu xusay in diyaaradahani aan duuliyuhu saarnayn ee Bayraqdar TB2 lagu geeyay magaalada Muqdisho December 6-deedii 2021 laba diyaaradood oo nooca xamuulka qaada ee la yiraahdo Airbus A400M oo ay maamulaan ciidamada militariga ee waddanka Turkiga guddigani waxay sheegeen in dawladda Turkigu ay ku guuldareysatay inay qaramada midoobay ka codsato ogolaanshiyo ka hor inta aysan dirin diyaaradahani aan duuliyuhu saarnayn sida lagu qeexay qaraarka golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayay raaciyeen qubaradani qaramada midoobay u qaabilsan la socodka hubka ee Soomaaliya dawladda Turkiga ayaa durbadiiba ka jawaabtay warbixintan ay ka soo baxday guddiga qaramada midoobay waxaana ay sheegtay in diyaaradaha aan duuliyuhu saarnayn ee Bayraqdar la geeyay saldhigga ciidanka dawladda Turkigu ay ku leeyihiin duleedka magaalada Muqdisho ujeedkuna uu yahay ka qayb qaadashada dagaalka lagula jiro argagixisada hase ahaatee Ankara waxay ku wargelisay guddiga qaramada midoobay in aysan Soomaaliya soo gaarsiinin nooc kasta oo ka mid ah gaadiidka dagaalka ee aan nafluhu wadin ayaa lagu yiri nuqul ka mid ah warbixinta ka soo baxday guddiga qaramada midoobay warbaahinta dalka Turkiga ayaa sheegtay in saraakiil Soomaaliya ay tababar ku saabsan habka loo isticmaalo diyaaradaha aan duuliyuhu saarnayn ay ku qaateen dalka Turkiga horaantii bishii Maarso ee sanadkii 2022 tafaasiisha ayaa intaas ku dartay in saraakiishani ay gacanta ku hayeen shanta diyaaradood ee ah kuwa aan duuliyaha lahayn tani waxay soo afjartay sheegashada dawladda Turkiga ee ah in diyaaradahani ay maamulayaan saraakiil Turkiya halana dhigay saldhigga ciidamada Turkiga ee magaalada Muqdisho dawladda Turkiga ayaa si isdaba joog ah uga soo dhex muuqanaysay warbixinada guddiga qaramada midoobay sanadihii u dambeeyay kuwaasi oo la xiriiray ku xad gudubka xayiraadda hubka ee saaran Soomaaliya taasi oo la soo rogay sanadii 1999-yadii shirkadda dhinaca badda ah oo fadhigeedu yahay dalka Turkiga ayaa bishii Abriil ee 2022-kii soo gaarsiisay Soomaaliya gaadiid dagaal iyadoo aan UN-ka ku wargelinayn
إن يوهو غانسامي دوران شروطها عنا قبطاين تاسيدا أي واربحين تودا حدا كوشيغين قدقنين ديارة داني عدوليوهو سارنين بايرخدار تي بي تو ولغو فرسامي قدها دالكا توركيغا أي وحا شريكا دا سوسار تما ملاها او غعان تاكوها يويلكا وصودنغاو يهي مدحوينها توركيغا شركة دانيا يانا قندراسي ووين لغا شاي دولة دا توركيغا يسيدو كلا دلال ششي يسببتو آها تاقرا دا بلاران ايكيه شو مدحوين اردو غانو وولو ليه ايبينتا ديارة دا هان دوليوهو سارنين لغو فرسامي يقودها ودنكا توركيغا ديارة داني بايرا خدار او وعدرا كرنيغا يسيسا حدا عالم كسا نديه ودن بيي ايا قايبا كاقادة تاي وجيغي كوباد دقالكي كدنكا ها كوح دال شباب ee bartamaha sanadkii hore ka bilowday gobolada Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya kaasi oo guulay istaraatiijiye looga soo hooyay dagaalka ka dhanka argagixisada diyaaradahan ayaa dhanka sare ka caawinayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee iska garabsanayay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab walaw la tilmaamay in bilihii ugu dambeeyay ay san geysan wax duqeymaha uu ka dhana kooxda Al-Shabaab سراكيش عيدمادة دولة دايكو حام عوسليدا يانا قرأي وعدرها اي كاسمايسي قوبها اللي اسكوها استي الشبابي عيدان كدولة دا ديارة داني بيرقدار تي بي تو تاسيو قربوري سيفري سيمان بادانو كوحدا الشبابي كولا هاي قوبالة دا كونفورتا اي بارتماها دالكا وحانا سيوين اي وغاهو غشي ديارة دا سي بلو بي داقالكا قوبال كهيران وحا حالكا وكارورتاي حالغان كاسي ilaayo waqtigan isee si dhab ah loo moogaa sababta ay bilhii ugu dambeeyay u joojisay diyaaradani bayraqadar beegsigii ay ku haysay kooxda Al-Shabaab waa hagaag saaxiibayaal shabakada wararka ee Grad TV ayaa toos looga dheehanaysan Soomaaliland ayaa sheegtay in kooxaha argagixisada ah ay ka dambeeyeen weerarkii lagu qaaday bilowgii bishan ee shirkadda Al-Ma'ruf ee fadhigeedu yahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari Puntland iyadoo sababta ku sheegtay in ciidamadii amniga Puntland loo qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool taasina ay saameyn ku yeelatay amniga guud ee maamulka Puntland Soomaaliland waxay sheegtay in maadaama dhammaan ciidamadii amniga Puntland la geeyay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool halkaasina ay kula dagaalamayaan ciidamada Soomaaliland taasi ay fursad ka heleen kooxaha argagixisada isla markaana ay kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan deegaanada maamulka Puntland Soomaaliland waxay intaas ku dartay in dhaqaale dhan $5,000 ay argagixisadu ka dalbadeen shirkadani Al-Ma'ruf taasi oo ay ganacsatadeedu bixin kari waayeen sidaas oo kala shirkada kale oo ka hawlgala magaalada Garoowe ayay sheegtay in dhaqaalahaasi lagu soo rogay ciidanka Puntland ayayna sheegtay in muddo 5 bilood ah aan la siinin wax mushaara sababaha ugu waaweyn ee ay Soomaaliland sheegtay waa inaysan Puntland mahadin dagaalka ay ku soo qaaday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool halkaas oo ay kula dagaalamayaan ciidanka militariga Soomaaliland ee gacanta ku haya gobolka Sool hadalahayn ayaana ka dhalatay waxa Soomaaliland iyada gareeyay badahaasi iyo inay ka hadasho amniga maamulka Puntland weeraro ka dhacay magaalada Boosaaso iyo magaalooyinka kale ee Puntland maamulka Puntland ayaa horey ugu eedeeyay Soomaaliland inay taageerto ama ay abuurtay kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalamaya buuraleyda Galgala oo ka furan dhinaca Soomaaliland shakiga laga qaaday hadalka Soomaaliland ee looga hadlay amniga Puntland ayaana dadka qaarkiis u fasirteen in ay Soomaaliland wax ka ogeyd weerarada argagixiso ee ka dhacay gudaha deegaanada Puntland sida weerarkii lagu qaaday shirkadda Al-Ma'ruf ee magaalada Boosaaso oo bam lagu tuuray kadibna la gubay qayb ka mid ah dhismaha shirkaddaasi ee magaalada Boosaaso dhinacyo kale ayaa aaminsan in ujeeddada ay Soomaaliland kaga hadashay arrimahaasi ay tahay inay caddayso in Puntland ay ciidankeedii oo dhan isugu keentay magaalada Laascaanood taasina ay sare u qaaday amni xumada ka jirta deegaanada maamulka Puntland waa tahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Barre oo wareysi siiyey warbaahinta ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Hiiraan iyo isqabqabsiga ka dhashay canshuuraha gobolkaasi oo ay isku qabteen
قدومية علي جيت عثمان هي وزارة مالية مامولكا هيرشابيلي قدومية هوري بارلمان كمامولكا هيرشابيلي وديغانا هانك سوجيدا قبل كهيران ايا مركا هورا ويران افكا كو قادي قدومية علي جيت عثمان وحونا شاعيي ان مامولكي سو لباتا كو هايو دوتكا رير هيران قدومية شاق عثمان باري ايا سودو كالدال بداي ان حلكا لغا قادو قدوميها قبل كهيران علي جيت عثمان وحدا هور بودا ايا هالغان كالاس كاقا حرين ايا كوحدا الشباب ايا كالسعودا قبل كاسي وحاو كيير هادل كيسا علي جيت ماشو بقرطو ايا ماهان وحان شاقناي ان مركيسا ديحادا اي تهي او لو مقا عاباي شعب كرير هيران ديبا تدا هاي ساتو واما ملحومي تاسو مانتي وغوين لباتو ينكا اي وجه ايان سيداو شيغي قدوميه هوري بارلمان كا هيرشابيلي سيداو كلا وحاو تلمامي ان دولت قبليد كا هيرشابيلي و بدلي كرو علي جيت عثمان اسلاماركانا تاسيو قرانا يو دستور كا يد دولت نمدا هيرشابيلي و استيدا شرعيه و لسان ان اي قفكا يدونان كو بدلان قفكالي إن أي مامول كهجا جيان واجب إيجا ساران أو دستورياها ويهي تاسي سيداو شيغي لنكا كالي وحاو كها اللي قلافكا كالا شاي عنشورتا قبل كهيران ويكو كالا غيب سمين حبنها مامول كقبل كاسي كديبا مركي أي وزارة ماليادة مامول كهير شبيلا أمرتاي إن سي توصاح عنشورتا لوغو شبو قسندا سي لو مدايا عنشورها هير شبيلا قدوميه هوري بارلمانكا هيرشابيلي هادل كيسا سي وطا يا حصي ان اي شارع دارات هاي ان قدوميه قبل وفرقاليا عنشورتا ددوينها سيدا وكو دودي وشارع دارو ان قدوميه قبل وعنشور فراها لقلو وحال الربا هادي اي دولتو لسانتا هاي وزير كماليادا يا اسكالي يو شقالها وزارة ماليادا ان اي قادان عنشورها يو مركلي كوير هادل كيسا وركان ايا كسو هذا ايه ايادو هاتان ميل سرهو غاري قلافكا كرد الشاي عنشورتا اي او لحي ايه قدوميها مامولكا قبل كهيران علي جيت عثمان ايا سيدو كالي مدحدا مامول قبليتكا هيرشابيلي اللي سيدا وزارة مالياد ايه مامولكا سي مدحوينها جمهوريادا فدرالكا سوماليا حسن شيخ محمود ايا غاري مقالادا كمبالي ودن كيواندا هالكا سيو كفر ما يوشير مدحيدكا دلالكا عيدا مدودو اي كا قيب قادان ايان هولغالكا ميدوغ افريكا اي اتمس مدحوينها ايا وحاو هالكا سي كسو بندگ دونا قوان كا دولادا سوماليا اي لوريبيد امنiga دلكا سيدا اي شا اسي مدحتو يدا قرانكا مدحوين حسن شيخ محمودو كا دولا اي قولها استباجو قاها اي كي سياشا سوماليا داي كسو هو يين هولغالادا حرينتا دلكا إيا الدقال كاكادن كارغاق حيسادا إيا حوغا سارا إيا بابو الكتا غرادا فرسامو إيا ميدا ملتري إيا وجيغا لبادي حو غالكا للاقل إيو الشباب كاسيو لدونا إيوهو إنا دالكا لوغا عربتيرو مدوكو بان سيدا لغوشيغاي بايان كدولادا مراح إيا وكيلاكا كالا سعودا دلالكا إيدا مدودو جوغان سوماليا جبوتي يواندا بروندي كيني إيا إيطوبيا ايا كا قيب غلا ايا شركاني او مرتي غلين ايو مدحوينها دالكا يوغانا يويري مزافيني مدح دا ايا كا رنسان ايا هنانكا عيدا مدى قلب كسيدي سوماليي دا اي سيبوه دو غلا وريق كران امنiga دالكا دماد كسانا دا كان ايو قرشها عيدا مدى افريكا اي كسوغان سوماليا ايا قيبا كا قادان ايا هاو غلا دا دالكا لغا حرين ايو أغاق حيسادا الشباب إيا سيدو كالي لغوير بايانكا سانا دا كهو رقبلها ماانكا قرامادا ميدوبايا إيا سياغ لبيان لي اوان سيحييها وقالكا ميدوغا أفريكا كوميلغاركا إيا سوماليو مقعي سلو بدلي أتمس سياي وطاقران سوماليا إلا انتاي عيدا مادو سيبو حدو لوريغا إيان أمنiga قودة ودنكا dhamaadka sanadka 2024 midowga afrika ayaa bishii hore ee maaj dalbaday lacag ku dhow 90 milyan oo dollar oo loogu talagalay ciidamadooda nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya kuwaas oo taageero siiya ciidanka qalabka sida dalka Soomaaliyeed si wax looga qabto amniga iyo xasiloonida Soomaaliya shirkani ka furmaya magaalada Kampala ayaa ku soo beegmaya xilli wadamada ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ay wadaan horolo ay doonayaan in muddo 2 sanadood ah lagu daro hawlgalka midowga Afrika ee ATMIS taasii way ka soo horjeeday dawladda federaalka ee Soomaaliya
دوان ورگیس کل یرادو دیسی آفریکان یا وربحین و قرائی وحاو کشه گی این دولت فدرال که سومالی یا وور لین ایسو لبسانو او دیرادا این لگو دراها ورگل که میدوگ آفریکه ای آتمیس تاسیو ای تاگیرین رگمیاشا و دمدا یواند ای بروندی او عید مفر بدنی ای کجوگان کده هدل که سومالی بلسه مرکی و سو بحی هدل که سیل تلیه مدحوینه سومالی دن که امنگا یا ورکسو ساری ایسگو بینیی warbixinta uu daabacay wargeyska The East African isla markaana lagu sheegay in fila Soomaaliya ay u ololeynayso laba sano oo dheeraad ah in lagu daro si socoshada hawlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya dawladda federaalka ee Soomaaliya waxay isku diyaarinaysaa sidii ay amniga waddanka uga la wareegi lahayd ciidanka nabad ilaalinta ee midowga Afrika dhamaadka sanadka 2024 ayuu sheegay la taliyaha dhanka amniga ee madaxweynaha Soomaaliya حسن شيخ محمود ايا لفلا ايا ان هادا كولان كانو كغا قيب غلا ايو دالكا يواندا وكو عدى ايان سوماليا اي ديارو تهي ان اي امني جيدا سيبوح دو غلا وريكتو ساحي بدا عالمي جاهي مدادا دير كا عاوين اي دانكا امني جاي يلا دغالان كا غا حسدا ان كو سيغا ورالك ايرغي غار كا هي مدحوينها سوماليا وغا بلسان عرماها ودا هادل كا سوماليا اي سوماليلان عبدالكريم حسين قولي دا ايا لكل ماي ارغيغا غار كاهي عرمها ودا هادالة دا ايا ديبو هشيسين تا دولة دا نورويد هاي دي جونسين وايكا ودا هالينا سيدي دولة دا نورويد اي غانو بغي سان لهاي ديبو فريد دا ودا هادالة كا سوماليا ايا سوماليلا كولان كانيو لغو تيل ماباي ميد مرادالا ايا لبادا دينا وحاي كغا ودا هالينا هنان كا ووناكسن اي حيلي غاني لو وجيه كارو حالو هلی داریم ها سومالی لان حلی لفیلیو این ایدیبو فرما و ده هذلا ده لبده دینا عمدو هک ده کجری و هن مانته کلان مردال لقا تیر گیگا ریم ها و ده هذل که ایدیبو هشیسین تاو قابل سند دولت ده نوروید جونسن و اینو که و ده هذل نیه هنان که و گوون اکسن ایلو و جیه کرو حالو هلی ده ریم ها سومالی لان ایو یری عبدالکریم حسین گولی دو قرال کسو ساری کلان کاسی مدن گولید ایا وربحین کسی ای ارگیگا نوروید سید ای دولد فدرال که سومالی اوگا گوان تا های دیبو بلابید دا یه در درگلین تا ودا حاجود که سومالی ای سومالی لان سید وکلا وحا ولوود اگای این ای او دیار یحین وحکا سولوگا گونگار ایو ارمها ودا هدل که مسئول کنی کسو رو تای دلک نوروی ایا دنکی دا موجسای سید ای دیار که وگو یحین این ای سومالی ای گراب استاگان حل کستا یادو بلن قاد این ایگان که گیسن دونان کامیرا دالین تا و دا هدالله دا دولد فدرال که ایه سومالی لان این ارگیگا عصوب عرمه سومالی لان ایا تانی مرکاسی تاگیر او رادین ایه کامیرا دالین تا و دا حاجود که لبادا دینا ای حاکت که کجره عبدالکریم حسین گولید ایا قرشین ایاها این مدحد دلال که گیس که اولا کلمو اسلا مرکان او گود بیا قرشیه سا لحریده این ای که تاگیران و دا هدال که سيكا سبا دولادا فدرالكا وحا حيليغاني كا قوان إن ديب لوفرو ودا هدالادا مدادا هكادكا كو جري إيا إن حالوارا لغا غارو تباشو ينكا كده حجرا سوماليا إيا سومالي لان وراركيو قدن بأيا سومالي دا وانغا إنتا نبادي